waxaa maanta shir jaraa'idkan aan u qabannay waxaa waaye in maxaan ku idhaahday mowqifkeeni uu meeshii taagan yahay. Anaga hooyo qaali maxamuud guhaad iyo aabe taaliil faarax ikraan aabaheed annagaa dhalnay, maxaan ku dhahay wax maanta oo kiiskaas aan ku bedelanaynana ma jirto, wax aan kaga heybaysanaynana ma jirto. Kiiskii meeshiisii uu taagan yahay annagaa dhalnay, wax aan ku bedelanaynana ma laha. Meeshii uu taagan yahay dacwadii sidii ay u furan tahay, wax maxaan ku dhahayay ummadda soomaaliyeedna uu shaki ka galaayo oo ay leeyihiin maamadii iyo museygii waa aamuseen ma jirto. Lacagay qaateen iyo kanay qaateen ma jirto. Annaga waxa waaye waxaan taagannahay dambiilayaashii gabadheennii dhibaateeyey in aan cadaalad uga helno, tiirkaas noola soo taago. Cadaalad haddii lagu helo iyaga maxaan ku iraahdaayay dhibki oo ay u geysteen aan ka salgaarno oon ka daba tagno meel aan ugu soo harayno, mal kiiskiina sidii u taagan yahay. Taasaa ogaanaysin ummadda soomaaliyeed oo walaalaheen oo na garab taagan. Midda kale hadday xil raadiyaan iyo hadday ka tagaan geed dheer iyo geed gaaban meeshay u fuulaan, annaga waa daba taagana, meelaan uga haraynana ma jirto. Qoys iyo qabiil iyo qolo qof nagu garab taagan ama nagu matala ma jiro. Annagaa dhalnay Doctor Taaliil Faarax Axmed anigoo ah qaali maxamuud guhaad, wax nagu matali kara ma jiro. Annagaa taagan adeerkeedaa taagan Xasan Faarax Axmed. Marka waxa waaye cadaaladii gabadheena meeshaan u taagnaynaan u taagannaa ilaa yowmal haada, mana ka harayno.